kalgacalkii shalaytay iyo xubbigii aan shaaciniyo cishqigii wadnaha iga siday jacaylkii lama shibdhihin intii shaash xirata iyo hablaha geyigeenna shidan adaan sharaf kuu jeclahay. Asalaamu allaahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Harmaal Media. Haddii aad nagu cusub tahayna sabskraib saar, annagana waa noo dhiirigelin, adigana waa ku iftiimin. Xaqiiqo dhinka la soo dhigo Harmaal Media, siina sheer garay oo la wadaag asxaabtaada, komantiga iyo leegtana ha hilmaamin, annaga nafteenna waa noo dhiirigelin. Waxaan duubi doonaa galabta maasa yar oo jacayl ah oo la yidhaahdo kalgacal. Kalgacal haddaad maqashaan waad dareemi kartaan nin weyn oo jacayl ayaa soo socda. Daawasha haboon. Kalgacalkii shalaytay iyo xubbigii aan shaaciniyo cishqigii wadnaha iga siday jacaylkii lama shibdhihin intii shaash xirata iyo hablaha geyigeenna shidan adaan sharaf kuu jeclahay. Naftaydana waa u sharaf guul iyo wuushee ka culus haddaan kula showraye had maan wada shaacinaa qaraabo u sheeganaa intay shiiq iyo wacaan shahuud igu kaa xiran. Sheekaba sheekay dhashiyo qalbiga eray shaafiya lamaana shifay kare. Shaxdiyo hadalkaaga wacan qofkii loo kala shushubo. Shidiyo caashiqa dhibkiis allaa sheed uga xiree. Had maad guri ii sharrixi, had maad gogol shaarar hugan gurayd kashintiisa dhigi. Shafkaaga anoo ku jira, had maad calaf ii shushubi. Shaf adag baa geel la yidhi, shinsina waa kii rageed. Sheed doonkaa halacsadiyo shishada goorman ka iman. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.